قبلك ساحل برجيس أوكله يحبها قبلك أودل يسلل أيو كرو دافي كوبي أفرت إن يلا بي أفرت ولجد محاليا ماكسيمم كأما وقصرين وحوها كوبي أفرت ما ولا حاجة جينا ولا لما قاعدين تاسو هدي أي سيس عطو أنا قا حالات لسه عندنا وبرمج كمرة بدت كل سعودين دونا هدي إلى هاي هذا هدي وصدح يا أفرت إن يشني أفرت إن قارو تاسو حسابه سامر كا إن يدتك وسيد هندي أو كلا سومالي لان إنه إلى هاي نقول ما كنا إنه مغلد دونا دت بقى كلا نقول أنت سنة كان لبكون يا أفري لباتن كدوني دوحي لك وستي كلا إلى حد دافع يدو أنا مركي هراء لجهل دي شري إسبدل كعمل هذا لكن دنيدو هاد واحد وجهي ستي كورن كا يسدو كلا حلو هلدا كل الكادران دنيدا صوفت صاري هذا بربر كي جواح فردية أقسمها واحدة صادشة هودا وزارة هرمانة بيرة سومالي لان عبد قني قليد أو أن وحكوي دين دانو بالسنة كان يوايه سا يسدو كلا واحد لقف لان كرد دنيدا كل الكان حد دافكا كسو كرني بالعبد قني أن محاسبة بي كل الكن حد دافك آه سنة كن لبضا كوني عفري لباتن كاي دوني دو لكو ستي ميلا بضانا لغا قيلين يادد بضانا او دنتين حمسي آدي ياد بضم حد سنة هاي نوارهون سرونتي اندو ويد بعلمة ساينسكو وحي آدي ياد قدقي ومارتي كلي انو آدو قو حوقت يدوقن هاي وحلا يرهدو اسبدل كعملادو انو دوني دا كتشرو اسبدل كعملادو وحمر كاليه رهادات فربضان inagu awl hore waxay nu ogeyn oo wadgeyga Soomaalida ama wadankeena macaan ku aha in abaaraha soo noqnoqonaya ee siiba sanadihii u dambeeyay aynu marka waxa weeyaan aynu ogeyn oo saameyn togan marka waxa weeyaan in ama ku yeeshay deegaankii iyo noloshii dadkaba in talabaad ee maanta jirta waxa weeyaan sidoo kale waxa maanta la dareemaya kulayl xoogan oo marka loo eego dunida oo dhan siiba sanadkan hadda aynu ku jirno bishii maraj ilaa abril aan kulaylkii ugu darnaa intii la og yahay 20 sano ugu dambeeyay ayaa bariga Afrika ka dhacay wadamada bariga Afrika sida Sudan iyo Kenya iyo marka waxa weeyaan Uganda oo kale aan dulka qaarkii marka aad eegto kulayl aan hore loo arki jirin oo xadhaafa ayaa ka dhacay sidoo kale waxa ka daay dulka qaarkii roobab aad iyo aad u farabadan oo iyaguna daadad farabadan keenay aan Soomaaliland oo kale marka aanu eegno bishii Maraj iyo bishii Abril horeenteediiba waxa aad iyo aad kulayl xoogan laga dareemay gudahaan Soomaaliland oo dhan iyadoo waqtiga Google lagu jiray haddana waxa ugu darnaa gobolada bariga siiba gobolada Togdheer iyo gobolka Sool oo kale oo xadiga inta la og yahay uu gaaray ilaa iyo 68 digrii 68 digrii marka la eego runtii deed dhulka oogadahay muu gaar jirin Soomaaliland dhulka xeebaha oo kale waa looga bartay yakun lugu xeebaha ama oogada inuu kor inta uu kaco ama kor ku cinta lagu sameeyo wax aro looga bartay ma aheyn taariikhda inta aanu hayno dhowr iyo 80kii ayaa hal mar la og yahay rekordka in laas caanood oo kale iyo burco dhulka gobolka Togdheer inuu 5-6 hore u gaaray laakiin 20kii sano u dambeeyay taas uma aanu jirin talabaad maxa weeyaan hadda aynu arkayna waxa weeyaan gobolada galbeedka isiba dhul xeebeedka inay maalmahan kulayl aad u dareen waxa weeyaan uu isagana ka jiray aan abd qani aan dunida oran kulaylkan xad dhaafku waa ka jira laakiin waa lagu kala daran yahay Soomaaliland dibana ayay u tahay marka la eegay wadamada warshadaha leh ee dunida iyo sidoo kale wadamada dariska la Soomaaliland sida Ethiopia Kenya okay waxa jira kulaylkan xad dhaafka haduu sii socdo maxaa laga filan karaa maxaa se u sababi karaa bulshada Soomaaliland deegaanada kala duwan ku nool sida xeebaha kale aan aad iyo aad dad maasantay xamso waxaan aad uga warwar qabnaa horta maantaba iyadoo bishii June lagu jiro oo xagaaga horantiisu uu yahay ayaa gobolka saaxil barigiis oo kale iyo xeebaha gobolka Awdal iyo Selin ayuu wuxuu kor u dhaafay 24 waligeed maxaalay maximum ama ugu sareen wuxuu ahaa 24 ma wali xagaagana wali lama gaarin taas hadii ay sii socoto anaga xaalad la socon doono oo barnaamij ka marba dad kale socodsiin doona hadii Ilaahay yiraahdo hadii uu 3-4 iyo 5-4 gaaro taas waxay sababaysaa marka inay dadku sida Hindi oo kale Soomaaliland inaynu Ilaahay nagu ma keenay inuu maqli doono dad baa kulay nagu dhintay wa tahay hadii ba ay dhacday in dadkii ku noola xeebaha Soomaaliland kulaylkan xad dhaafka hore oo arkeen ay maanta la kulmeen waqtigiina uu hore uga soo maray taasi ma keeni kartaa nuglaansho dhinaca noloshooda
aan way keen kartaa mid xagga deegaanka iyo mid xagga nolosha dadka aan labadaba way keen kareysa aan xamsu sidaa arkayso hargeysa oo aan looga filan 53 inay kor u dhaafto ayaa 63 iyo 73 ku dhawdhaw sanadkan marka taas runtii waxa weeyaan dadkuna inay ku feejignaadaan oo ay dadku aad u ogaadaan dadku waxa ka dareemaysa cabasho fara badan hargeysa laftirkeedu yadan xabiib la gaarin ay dadku leeyeen kuleelkan jiray saayidka ah runtii maxay buu ahaa ama maxaa sababa iyo maxaa keenay taa laftirkeeda inagu barbaynu ka nahay oo runtii waxa weeyaan marba deegaanku saameyn buu ku leeyahay kuleelka sidaad ogtahay dhulkii inagu ina xaalufinay sidoo kale roob yaraanta oo roobkii yaraaday ayaa isagana wuxuu ku yeelanayaa sabab oo hadii roobkii guga ay la filayay imika xagga bariga oo kale qiyaasta roobka guga markaad eegto wixii abril ka dambeeyay roob normal ama roob caadi ah baa ka da'ay oo ku filan gobolada bariga oo kale laakiin gobolada galbeedka oo kale markaynu eegno kuleelka waxa ku sii saayidinaya roobkii guga ee la sugayay sanadkan muu helin ama roobkii looga bartay kuma diin xaaladu waa bilow normal taa laftirkeedu waxay ka qayb qaadanaysaa hadii roobku yaraado in marka waxa kuleelka laftigiisa uu sii saayidmo iyadana qayb ka qaadanaysa Cabdiqani waxa taaga simaha waaxda saadaasha hawada ee wasaaradda horumarinta beeraha Soomaaliland xaaladuna waa mid isbedbedel keeni karta maxaad bulshada u soo jeedinaysaa ku aadan dhinaca wacyigelinta markii horeba runtii annagoo la soconay dhinaca xaaladda abaaraha oo dadka markaa meesha roobka ku yaryahay iyo meesha roobka ku badan yahay iyo meesha marka waxa weeyaan aynu odhan karno roobkeedu waa dhexdhexaad annagoo xaaladeeda dadka la socodsiin jirnay xoog ahaana hay-adaha ku shaqada leh u gudbin jirnay oo la socodsiin jirnay iyo kuwa hay-adaha bini-aadamnimada ka shaqeeya intaba haddeerna waxaanu diyaar u nahay sanadkan maadaama kulayl daran dunidu ku soo kordhay Soomaalilandna ay qayb ka tahay haddana la arkayo in kulayl saayidi runtii gobollada bari ilaa iyo galbeed uu sanadkan ka dhacay 2024-ka waxay taas keenaysaa xaaladda inaan u feejignaano indhaha ku hayno inaan marka waxaan dadka la socodsiino anaguna hadba xaaladda dadka iyo markaa kulay dowladnooda ay naga tababarsho bal sidii dadka loo badbaadin lahaa imika kale waxaanu aad uga warqabnaa bal dhinaca xeebaha oo iyadoo runtii xagaagiiba uu bilow yahay uu gaadhay 24 digrii in marka waxa weeyaan sii socon doono haddii ilaahay dhahdo taa laftirkeeda indhahaanu ku hayn doonaa bulshadana waa la wadaagi doonaa mar walba xogta haddii ilaahay dhahdo annagu sida marka waxa weeyaan waajibaadkayga shaqo uu yahay bal dhinacii roobabka iyo saadaasha la fili karayo toddobaadadan soo socda iyaguna maxay sheegaysaa runtii xamsow sidaad ogtahay gugii ugu fiican baa ka daayay marka loo eego dhinaca bariga xagga laakiin galbeedka roobka gugu aad buu ugu yaraa marka loo eego xoogaa bilow normal buu ahaa laakiin waxaan filaynaa roobkii karanta ayaa hadda la sugayaa karanta laftirkeedu insha allahu waxaan kulli hadda sida faafaala hadda waxay noo muuqda waxaan filaynaa inay ka yaraan doonto sidii karantii hore marka wax weyn dii jirtay oo kale haddii ilaahay dhaahdo laakiin meelaha qaarkood meelo sports oo kale way ku yaraan doontaa taa laftirkeeda kulli wasaaraddu waxay aad iyo aad indhaha ugu haysaa iyadana oo ay warwar weyn ka qabtaa dhilci wax soo saarka haddii ilaahay dhaahdo oo iyaguna ku daba jirto waayo mar walba waxay isku xidhan roobka iyo wax soo saarka ayaa marka wax weyn iyaguna isku xidhan haddii ilaahay dhaahdo masha allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilegteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social mediaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban 121